wiigan hadduu ilaahay raado inay soo dhameystirmi doonaan marka ra-iisul wasaaru ka soo noqdo inay dhinaca iyo gobolka inay amxaarada ee dagaalku waxay shuruud ka dhigeen in heshiiska la keeno ee golayaasha qaranka maadaama ilaa hadda aan xog badan laga hayn in dagaal Soomaaliland ka socdo oo ah wufud dhinaca amniga qaabilsan iyo saraakiil iyo diblomaasiyiin kale oo ku sugan in caasimadda Hargeysa oo soo gaaray maalmihii saacadaha ugu dambeeyay waxa soo baxay sawirad kala duwan oo la xiriira wufud ka socota waddankaasi Itoobiya oo la filayay inay soo gaaraan Soomaaliland hadaba Maxamuud Cabdi Jaamac xuto arrimahaasi aad isugu xogayay ayaan wax ka weydiin doonaa Maxamuud bal arrimahaasi waxa ka socota anigu mahadsan tahay in saal la soconno Soomaaliland iyo Itoobiya waxay gaareen heshiis hordhac ah oo ku gaareen magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed iyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi marka kulli waxa qorsheysan san loo soconno in heshiiskii laga midho dhaliyo oo loo gundadego oo la saxeexo labada dhinacba ilaa hadda heshiiska san loo soconno wax in xog ah oo rasmi ah laga mahayo ama qoraalka rasmiga ah maantii la saxeexay ma ogin laakiin waxa soo baxay in doodo labada dhinac ay kulli dadka ku nool ay qabaan ama madaxdu ay ilaa hadda faaleynayso ama la faaqidayo ah heshiiskaasi muxuu qodobadiisa nuxurkay ay ka mid yihiin intaan la socono waxa soo baxday in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu Addis Ababa ka soo noqday uu sheegay in aan badda laga karin dalka Itoobiya ee heshiiska ku qoran ilaa ay ictiraafto Itoobiya aanay Soomaaliland saxeexaynin sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay marar badan oo kala duwan in Soomaaliland iyo Itoobiya heshiis dhexmaray badda ah iyo sidoo kale in ay Itoobiya aqoonsanayso Soomaaliland marka ilaa maanta waxa la dareemayaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo saameeyay gobolka iyo dunida oo dhan kaasi oo ilaa hadda u muuqda in heshiiskaasi uu ku socdo waddadii saxda ahayd ama taageero buuxda uu ka helay dunida oo dhan cid ka soo horjeeda ilaa hadda mayna arag marka laga yimaado Soomaaliya oo kale marka sida la saadaalinayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed ayaa la filayaa inuu yimaado Soomaaliland dhowaan sida igu maqaala ah ama wararka ku hayo dalka Itoobiya duruf iyo xaalado kala duwan baa ka taagan gaar ahaan darad ilaa iyo maanta waxa socda dagaal xoogan oo ka socda gobolka Amxaarada kaas baa ra'iisul wasaaruhu sa wararka ku hayo uu qayb ka yahay oo uu baxay sidii dagaalkii hore ee Tigreega uu la galay oo kale inuu hormood ka noqdo dagaalkaasi sidoo kale jananka ciidamada ugu sareeya oo la hadlayo toddobaadkan baa isna ku weheliya ra'iisul wasaaraha safarkaasi uu ku tagay dagaalka ka socda ee gobolka Amxaarada laakiin waxa la dareemayaa dhaqdhaqaaq Soomaaliland ka socda oo ah wufud dhinaca amniga qaabilsan iyo saraakiil iyo diblomaasiyiin kale oo ku sugan caasimadda Hargeysa oo soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay ilaa hadda labada dhinac si toosa uma shaacin mas-uuliyiintaasi jooga haseeshee wararka aan hayno waxay sheegayaan in ay joogaan bariga gobolkaasi dalka Itoobiya kilka Soomaalida ilaa iyo Soomaaliland inta u dhaxaysa oo dhan dharaaq amniga lagu sugayo wufudaasi iman doonta lagu sugo gol xariya in ay ka jiraan marka waxaan saadaalinaynaa weekend hadduu ilaahay raado inay soo dhameystirmi doonaan marka ra'iisul wasaaruhu ka soo noqdo inay dhinaca iyo gobolka inay amxaarada ee dagaal ka socdo way maxamed waxaad sheegtay in Itoobiya tiri waan ictiraafina Soomaaliland wali xog rasmi ah ay soo saarto ay ku tiri ictiraaf baan siinayna Soomaaliland lama hayo xogtaadu saad ka heshay bay hadleen inay Itoobiya sidoo kale inay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagaasi waadaxa uga hadlay arrintaasi waxa inta badan ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale waxa ka hadlay saraakiil kala duwan warbaahinta Itoobiya ayaa aad uga faaloonaysa dunida oo dhan way ka faaloonaysa waxa qarsoon maaha dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed arrintaasi lagu xoojinayo kulli ay Itoobiya ilaa hadda inay ku maqan tahay waxana laga arki doonaa natiijada arrintaasi safarka ra'iisul wasaaraha ama madaxda Itoobiya ay ku iman doonaan inay Soomaaliland marka waa arrin cad maadaama aanu dareemayna baahida dalka Itoobiya qarniyo hore ilaa iyo maanta dadka oo dhan wada og yihiin in Itoobiya baahi weyn u qabta badda Soomaaliland ay baahi weyn u qabtay ictiraafka waa laba arrimood runtii oo is-ceshanaya oo ah inay halka ay ka xirmayso heshiiskaasi marka sidaynu saadaalinayno wax qarsoon maaha arrintaasi Cismaanow waana ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay wado iyo gobolkaba sidii ay uga hortagi lahayd arrintaasi marka waanu filaynaa hadduu ilaahay ilaahdo in riyadaasi Soomaaliland muddada 3 iyo 30 sano ay dib ugu soo ceshanaysay xorriyadii 3 iyo 60 sano ka hor ay ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska
dalkan maamulaya runtii in uu miro dhalo taasna wax sabab u ah oo aan ognahay maanta duruufaha mandaqada ka taagan iyo dagaalada caalamiga ah ee ka socda inay Falastiin xuutiyiinta Ukraine saameynaha geographically deegaanka ama degmada aanu deganahay badacas ama gacanka caadmeed uu ku leeyahay oo runtii u saamaxaya Soomaaliland maanta inay fursadaasi in aqoonsiga in ay kaga dhabayso cid walba maanta diyaar u tahay sidii ay hawshaasi uga mid dhalin lahayd aniga ugu dambeyntii maxamed waxa jirta dad si aad ugu soo horjeeday tii dhinaca mucaaradka iyo gudaha Soomaaliland naarintaasi ma ku noqon Cismaano ilaa hadda marka aynu eegno warbaahinta iyo marka aynu eegno hadallada siyaasiyiintu ay de warbaahinta marinayaanba Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskooda ilaa hadda cid ka soo horjeeda oo buuran ma arkayno marka laga yimaado Soomaaliya oo madax wareer ka qaaday arintan oo runtii si lama filaano ay ugu dhacday ama uga falcelinaysa marka laga yimaado wada hadalladii dalka Djibouti ay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada yeesheen taasoo xudun ah ama iba furtay in Soomaaliland ay fursad u hesho heshiiskaasi runtii u saamaxay in ay maanta kaga faa'iideysato inay baahida dalka Itoobiya maadaama heshiiskaasi uu dhigayo ama uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland inay Soomaaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya ahayd inay lixdankii ka hor ama Soomaaliland ay xurriyadda ka hor qaadatay sidoo kale madaxweynuhu Soomaaliya marar kala duwan oo warbaahinta la hadlay dhacdadaasi kadib waxa uu si toos ah ugu cadeeyay dadka reer Soomaaliland in ahaayeen dad ku qabweyn dalnimadooda gumaystihii Ingiriiska heshiisya la galay ka hor dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland intaanay heshiinin marka duruufahaas oo dhan runtii saamaxaya in Soomaaliland ay u bislaatay dadka oo dhan u bislaadeen maadaama Soomaaliland 36 sano ka hor iyadu xornimo doonkii hormoodka ahayd shantii Soomaaliyeed isla doonaysay dhibaato mooyaan wax faa'iido ah oo ay ka heshay 36 sano xorriyadii iyo Soomaali weynimadii ay doonaysay in maanta ay Soomaaliland haddana 37 sano iyadu hormoodka in walaalahooda Soomaaliyeed ay dhinac u heshiyaan heshiiskiina dhinaca Soomaaliya uu ka unkun waayo ama uu ka miro dhali waayo in ay Soomaaliland maanta goosato marka haddeenu guud ahaan dibadda ilaa hadda wax ka soo horjeeda maynaan arag marka aanu gudaheena ka hadalana dabcan xisaabta siyaasadda ilaa hadda hadlay si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen kamanaay hor dhicin dabcanna waxay shuruud ka dhigeen in heshiiska la keeno golayaasha qaranka maadaama ilaa hadda aan xog badan laga haynin marka waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaqyada gudaha ka jira haday noqoto xisbiyada iyo haday noqoto mandaqadaba in ay dhammaantood si positive ama si wanaagsan u soo dhaweynayaan ishana ugu hayaan safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay ku iman doonto Soomaaliland kaasoo kala cadeyn doona marka muxurka heshiisku waxa uu yahay daawadeel intaas waxaan ugu dhammaaday qodobkii falanqaynta aan ku soo qaadanay balxaaladii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira wufud ka socota dowladda Itoobiya oo la filayay inay maadaan Soomaaliland وحنا إن حكتها سبحني محمد عبد الشام حوت وارمها سياد إن ده هو جاي إن محمد عبد ما سنت